السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابك كحيرا كان الكبرل وقد أكاديمي waxaan idinku salaamay salaantaas qiimaha leh kadib waxaan jeclaystay in aan ka hor intayna u guda galin casharkeena aan xoogaa bal wax yar ogeysiis oo ku saabsan kanalka Baraloqad Academy aanu halkan idinkula wadaago. marka hore kanalka Baraloqad Academy waxaanu ugu talgalnay ardada jecel barashada luqadaha kala duwan inkastoo hadda aynu ugu horeysiinay luqadda Ingiriiska. waxaan kaloo jecelnahay inaynu ku soo gudbino luqado kale sida luqadda Carabiga, Turkiga iyo wixii kale oo markaas soo raaca oo luqado inoo saamaxa. habka aynu casharada u soo gelin doonana waxay ahaanayaan qaab ardaygu uu ku fahmi karo, yacni cashar waliba waxaynu siin doonaa nambarkiisa gaarka sida casharka koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad, adigu sidaas ayaan ku wadaynaa. sidoo kale channelka qaybtiisa playlistigana waxaanu isagana u sameyn doonaa qaybo qaybta lessons of English, qaybta waxaan ku yiraahdaa grammarka, sidoo kale qaybta luqadda Turkiga, luqadda Carabiga, sidaas ayaynu u kala qaybin doonaa. ogeysiiskaasi ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. haatan waxaynu u guda gali doonaa casharkeena. casharkani waxa weeyaan waa history, waa sheeko. runtii waxaynu ka faa'iidi doonaa erayo badan, sidoo kalena waxay inoo ahaan doontaa dhiirigelin. runtii waa sheeko saameyn leh. xag luqadna waan ka faa'iideynaa oo barashada luqadda ayay naga kaabaysaa. dhanka kalena waxaynu uga faa'iideysanaynaa qaab dhiirigelin. marka aynu bilaabano casharkeena. ciwaanka sheekada waxa weeyaan read this story. read this story. read waa aqri, this story sheekadan aqri weeye. there was a boy, waxaa jiray wiil baa jiray, who kaasoo was being sent, kaasoo loo diray to a boarding loo diray. boarding waxaa laga wadaa waa school boarding ah. waddankeena hadda lagama yaqaano inta ugu badan, laakiin waxaa inta badan laga yaqaanaa dalka Kenya boardingkan. laga yaabaa in waddankii hadda lagu soo kordhiyay boardingkan, laakiin kuma badna. marka there was a boy, waxaa jira wiil, who was being sent, kaasoo loo diray to a boarding loo diray by his parents, ayna u direen waalidiintiisa. before going to the boarding school, ka hor inta uunan aadin boarding schoolka, he was wuxuu ahaa a really bright child. dhab ahaantii wuxuu ahaa wiil ifaya, wiil wuxuu ahaa faham leh, wiil maxaan ku yiraahdaa dadaal badan, wiil hami leh, wiil maxaan markaasi adiga ifidaas looma jeedo dhanka midabka loogama jeedo, waxaa looga jeedaa dhanka dadaalka. marka wuxuu ahaa wiil ifaya ayuu ahaa, bright. he was wuxuu ahaa at top, meesha sare ayuu ku jiray in every competition, tartan waliba. he was at top, wuxuu kaga jiray meelaha sarsare in every competition, tartan waliba. he was a champion, wuxuu ahaa wiil champion ah. champion waxaa looga jeedaa waa qof mar walba haddii uu tartan galo, haddii imtixaan uu galo, ka keenaya guul iyo meel sare. but laakiin changed after he left his home, kadib markii uu ka tegay gurigiisa waxaa ku dhacay changed, isbedel. to go to the boarding school, si uu aadayba boarding schoolka, siduu u aadayba cunugii isbedel ayaa ku dhacay weeye macnaha. his grades waxa weeyaan grade, yacni dhibcaha. qofkan ilaa waxaa lagu soo sheegay qof champion ayuu ahaa, champion ama qof yacni every competition haddii uu galo wuxuu kaga geli jiraa luu yidhi kaalmaha ugu horeeya. marka qofka haddii kaalmaha ugu horeeya uu gelayo, siduu ku gelayaa? markaasi dhibco sare kuma gelayo. marka halkan waxaa lagu leeyahay his grades, dhibcihii sarsare uu gelaya baa looga jeedaaye started ayaa bilaabmeen to drop, inay hoos u soo dhacaan. his grades, dhibcihiisa started waxay bilaabeen to drop, in ay hoos u soo dhacaan, hoos u dhac ayay bilaabeen.
He did not like being in groups. He wiilka did not like ma ahayn mid ka hela ama mid jecel being in groups in uu koox arday koox wax la barto ma jecleen. يعني markii boarding school ardayda la geeyo waxa loo qaybiyaa group marka isagu ma ahayn arday jecel group-yada. He did not like ma ahayn wiil jecel wiilka weeye he isaga did not like ma ahayn mid jecel being in groups in group la ahaado. He felt wuxuu dareemay wiilkii weeye lonely kalinimo. Ereyga lonely waa kalinimo. Dark face xaalad mugdi ah took over taasoo ka kaxaysay him wiilkii u laabanaysa isaga in a way habkii kaasoo he thought uu ku fikiray about committing ee ku saabsaneed ka go'naanshiyihiisa suicide micnihii yani ishuridda yani huritaanka ahaa. ereyga suicide waa hurid. yani wiilkan hore waxaan uga soo sheekeynay inuu ahaa wiil markii uu tartamada galayo ka galaya kaalmaha ugu sareysa sidoo kale wiil champion ah inuu ahaa. soo marka heerkaasi wuxuu ku gaaray waa yani dadaal fara badan iyo ka go'naanshiyo uu u huray waqtigiisa iyo dadaalkiisa. marka he felt lonely wuxuu dareemay kalinimo. dark face xaalad mugdina way soo wajahday took over taasoo ka kaxaysay him isaga in a way habkii ama qaabkii ama wadadii taasoo he thought uu ku fikiray about committing ee ku saabsaneed ka go'naanshiyihiisa suicide huridda ahayd. uu in badan yani dadaalkiisa u huray. marka waxaasi dhan waxaa xaaladan mugdiga markay soo wajahday waa markii boardingka la geeyey. he felt wuxuu kaloo dareemay worthless ayuu dareemay in aysan u qalmin meeshan la geeyey. worth waa qalmid waa in micnaha qof wax u qalmaan. marka worthlessna waa aysan u qalmin weeye. he felt wuxuu dareemay worthless inaysan u qalmin and like sida nobody loved him in qofba aysan jecleenna uu dareemay sida inaysan qofba jecleenna yani ayuu dareemay weeye. his parents waalidiintiisa began waxay bilaabeen to worry about him in ay ka walwalaan isaga oo wiilkooda ah. they couldn't understand ma fahmi karin iyaga waxa was wrong with their child waxa ka qaldan wiilkooda. waxa was wrong with their child wiilkooda waxa ka qaldan iyaga ma fahmi karin weeye. soo sidaa darteed his father aabihiisa decided wuxuu go'aansaday to go to the boarding school inuu aado iskuulka boardingka ah to talk to him si uu ula soo hadlo isagaasi waxa weeyaan waa wiilkii. siduu ula soo hadlo wiilkiisa ayuu go'aansaday aabihii inuu aado boarding schoolkii. markii iskuulkii uu tagay kadib wiilkiisii isaga ayaa soo raaci doona. kadibna waxay soo fariisanayaan meel biyo ku jiraan. they sat on waxay soo fariisteen marka a bank of lake waa meel lake ah oo harayar oo biyo ku jira. near taasoo u dhow the schoolka ayay soo fariisteen oo banaanka ay u soo baxeen. the father started asking him casual questions. the father aabihii started wuxuu bilaabay asking him inuu weydiiyo isaga oo wiilkiisa ah. himka waa isaga yani wiilkii weeye. casual questions su'aalo iska caadi ah about kuwaasoo ku saabsan his class fasalkiisa teachers macallimiintiisa and sports iyo ciyaaraha boarding schoolka inuu weydiiyo iyo iska bilaabo su'aalihiisa yani caadiga ah ayuu bilowday. after some time in waqti ah kadib waqti kadib he asked wuxuu weydiiyey do you know ma garanaysaa son wiil yahow why sababta I am anigu here aan halkan u imid today maanta. why I am here today sababta aan halkan u imid maanta ma garanaysaa buu weydiiyey wiilkiisa. the boy wiilkii ayaa answered ku jawaabay to check my grades si aad u hubisid buu yidhi. يعني grades hadda waxay laba macno way noqon kartaa. dhibcihii heerka sare leh aan keeni jiray ee dadaalka aan lahaa in aan heerkii dadaalka aan ku suganahay
inaad jeegaraysidna waa u timid wuu dhihi karaa waxaa kaloo la dhihi karaa heerka fasalka aan marayna waa la dhihi karaa marka to check my grades si aad u hubisid buu yidhi grade-ka aan markaasi ku jiro aabihii baa ku jawaabay no calaamad tacajub yacni exclamatory bay dhahaan ingiriishka calaamadaasi exclamatory mark bay dhahaan calaamad tacajub no buu laba mar yidhaahday his dad replied ayaa sidaasi ku jawaabay replied waa jawaab dad waa aabe aabihii wuxuu yidhi marka I am here anugu halkan to tell you halkan waxaan u joogaa buu yidhi to tell you inaan kuu sheego that in you are adigu aad tahay the most important person qofka ugu muhiimsan for me aniga qofka igu muhiimsan ina aad tahay ayaan u joogaa halkan inaan kuu sheego yidhi I want you waxaan doonayaa buu yidhi aan kaa rabaa adiga to be inaad ahaatid happy mid faraxsan I don't care about grades anigu waxba igama gelin yacni dhibcaha ama heerka aad adigu marayso waxba igama gelin aabe I care about you aniga adiga ayaan kaa taxadaraa I care about you aniga adiga ayaan kaa taxadaraa buu yidhi your happiness farxaddaada ayuu yidhi you are my life adigu waxaad tahay noloshayda you are my life adigu waxaad tahay noloshayda these words erayadani broad ayaa keenay tear ilan ayay ka keeneen to the boy's eyes indhaha wiilka these words erayadani broad tear ayaa ka keenay ilan to the boy's eyes indhaha wiilka ayay ilmo ka keeneen he hugged his dad wiilkii waxa uu habsiyey aabihiisa erayga hag waa habsiin weeye hugged saasaad ku dhawaaqaysaa hag none of the two labadooda mid ka mid ah labadooda midina uttered a word wax eray kuma una dhawaaqin for a long time in waqti ah labadooda idina wax yacni eray ah kuma dhawaaqin oo intaasi oo dhan waxay samaynayeen hab ay siinayeen wey the boy wiilkii felt wuxuu dareemay laagsida he had everything inuu helay wax waliba he ever wanted uu weligiis doonayay inuu helay ayuu dareemay he knew wuxuu garwaaqsaday uu gartay there was inuu jiro someone qof who cares deeply for him kaasoo u xanaaneeya uga fikira si qoto dheer isaga deeply waa si qoto dheer he was happy wuxuu ahaa mid faraxsan to know siduu u ogaadayba that in he meant uu micno ku leeyahay the world dunida to someone uu yahay qof dunida micno ku leh siduu u ogaadayba wuxuu ahaa qof faraxsan and today maantana this young man wiilkan dhalinyarada ama wiilkan yar is in college ayuu ku jiraa college-ka ku jira ee muxuu ka yahay marka wuxuu ka yahay October weeye dadka sarsare ayuu ku jiraa and no one qofina has seen him sad cidina ma arag murugtiisa from that time on laga soo bilaabo maalinka ilaa iyo hadda sida aabihiisa erayadaasi dhiirigelinta leh ee farxadda leh ee laab qaboojinta leh uu aabihiisa wiilkii ugu yiraahday ilaa iyo hadda yartanba cidina ma arag murugtiisa yacni markaasi we annaga often had iyo gooraale ama badanaa forget waan ilownaa the importance muhiimadda of a touch kind words erayo naxariis oo taabasho leh muhiimadda ay leedahay waan ilownaa buu yidhi badanaa annaga a listening ear and honest compliment iyo in ay maqasho dheg si daacadnimana ay u maqasho honesty compliment ammaan inay dheg maqasho weliba si daacadnimo leh u maqasho ammaantaasi erayadaasi badanaa annaga waan ilownaa buu yidhi haddana or ama buu yidhi a smallest waxa ugu yar active ee ficil of a care kaasoo ah ficilkaasi ficil xanaaneyn inaan samaynana waan ilownaa buu yidhi had iyo gooraale innaga all of which has a potential iyo dhammaan waxa kuwaasoo potential yacni dhiirigelin ah to turn somebody's life around waxa dhiirigelinaya qof noloshiisa in ay u beddesho iyagana waan ilownaa buu yidhi marka intaasi ayay ku eg tahay sheekadeenna waxaana idinkaga tegayaa sidaasi iyo
isku soo noqod wacan oo wanaagsan inta aynu dib ugu kulmi doono sheekadan oo kale ama casharkan casharkiisa xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.